وحان أرقني قبضه سوماليات أو مساجين أي نين ميل بابليكا قبر سوماليات أو مساجين إس أو اللي يهتنا هو بيسنس أو لو دي ركلنا أو لو دعينا أو لباركينا أو اللي إلهي بيسنس كايدين بركي إلهي سبحانه وتعالى وحان كبرينا تدك مسلمين تا داود وانا انكعد صنايا إن إلهي سبحانه وتعالى وصن وبركين وكباب إيو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورسول هذا صحابي ولا ليالو عاوح عن سوشيال ميديا سومالي ذا كلا كل مي وحرنتي آنيس لهين انت عاد نوشاي وعاد نوحسانيس ونيفو كاسو عطو وعاد إفكا سارنتاي أياد وليغا أركي دونتا أما قف سوماليات أيي كسورتو دا وح آنيس لهين أيان عاو أركي رنتي آدي آدي وحي يقول نقطة اللياب أنفرير أما كاك لابن حيس أي ونقط آدي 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 يعني ولياب وأنا ركي قبر سوماليا ذو السوق أويسا وأنا ركني معناه محل لها ينن قبر سوماليا ذو ولا شيء س فيديو كسوق رحية وصوت دوبة نسق حمان أما لمس مين على أما يدو سق وحق قلدين لكن وح أن عاو ركني وح أن هرعو ركني هنتي ما ووح آد يآد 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 هنتي ولياب een waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo la waxaan furanay business businesska waxa laga furay magaalada Muqdisho oo ah meesha dawladda Soomaaliya ugu xoog badan tahay businesska markay sharxayaan waxaad arkaysaa ama video uga ay soo dhigeen oo businesska ku saabsan iyo businesska shaqeynaya markaad aragto waxaad arkaysaa inay tahay meesho meel inuu ag tahay meel dumarka lagu iibiyo maxaan u leeyahay marka meel dumarka lagu iibiyo ayay ag tahay ولما أنا أكن تمر يرق سمينا يا وحي حما أمام إحنا محلها أي إن خوش أيضا سمينا يا ماركن لكن وحنا عرقنا سان سان تيدي أنت الغوص وبندق هذا عرقته وحات فهمي كريسة وح كذن بيا يتفهمي كريسة وحنا عرقني قبله سوماليات أو أم ساتشينا يا نن ميل بابليكا قبل سوماليات أم ساتشينس أو اللي هتنا هو بيزنس oo lagu dhiirigelinayo oo loo duceynayo la barakeynayo leeyahay ilaahay businesska idin barakee gacjalada madugo intaana jaro oo waxa isku dhawalo wax dhibaato ah ma jiraan waxa rajay doonaa in businesskaaga ilaahay ku barakee doono ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna dadka muslimiinta ay daawo doonana aan ka codsanaya in ilaahay subhanahu wa ta'ala uusan u barakeen oo u ka baabiyo waayo bulshadii ay xumaan horseedayaan ayadoo life hadda ayadoo qarsoodi ay soo bandhigeen ayadoo xogo gaaba gaabi ku jirto ay hadda soo bandhigeen laakiin kuwa waxa soo bixi doona si toos ah u soo dhigsada oo yiraada waatan oo macnaheedu maxa la rag dumar noocaana mid aad rabto dooro saan yeelo ayaa imaan doonta waxaan la yaabay gabdhaha ninka u masaajeenaya ama jirkiisa macnaheedu maxa la taabanay meel public ah awe ragii dhalay تيوس نمذودة أوي ركي دلي أما معناه محلقي يا بيحتاينو ننقبو قبل حاس أما نين إلا دلتي وقصب نو إلا دلتي وقصب نو دلي وقصب كل نين وعلى شكاية ستا أما وقبا وردو مركان أوي ركي دلي أما معناه محلقها ركي أود حدي أما ركي لدشي أوي نين أوحو كليه بسنس كان الله أبركي إلهي سبحانه وتعالى إذين مبركي إلهي سبحانه وتعالى ما أنت وهر إذا خسارة إذنك قليو حدد كسار ويسان قيبتا فواحشتا أمئاتكم حم بسمس كان روحي سوى حزوسي آيات القرآن كهات إلهات ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ومعنه إذو يهي لبعت هذا إذا ركتادت كهيستا يرفاتك يجوعة يدقالضا يوحان هيستادتك ووحي كسبدين إلهي سبحانه وتعالى نقوم السمينين وإلا وحان أساقا كدال بناي ماحاني وحان صلى السيابانه أرنتان آد ولا سيابانه آوي مداليه تدك شيشتكو قراعي والله أو بالله أو طلاه تنا شيشتك دارن والله أو بالله أو طلاه تنا قاتك دارن والله أو بالله أو طلاه تنا كدارن وحال يرادو قمريا كدارن وآي قفك قمريستاه عمركو قمريا عبو أساقا أمبي دفتاه لكن تاني بلشدي أياب بيزنس لوغادي واح مباحة وعادية واللي سوق دعينا ميل بابليك اللي سوق دعينا أياب لغادي ووح آد يآد يآد دولد سوماليا ومقالد مقدشو كتاليسة رنتي عيب يفضيحو
iyo macnaheedu waxa la aan ambarku ah business kan waxa laga soo min guuriyo oo laga qaaday oo laga arkay oo looga deysaday wadamada reer galbeedka ay ka wada jiraan oo macnaheedu waxa la meelaha ugu lacagta badan oo dumar ku ka shaqeeyaan weeyaan oo wax la og yahay oo la yaqaan caan ah laakiin ummad muslima dhexdeeda laga ma fuli karo laga ma xayisi karo wax macnaheedu waxa la hayaa isku macnaheedu waxa la hayaa isku waaniyo ama macnaheedu isku hanbaliyeeyo ma aha gabar ayaa intee nin soo qabato ay asagii dhan ma joojinaysa oo masaajeenaysa kareen u marinaysa bal ninka iyo gabar inta qol galiyay la yiri gabar yahay ninkan masaaj u soo mari macnaheedu muxuu yahay adinkaan idin weydiinayaa gabar inta nin qol loo galiyay oo la yiri masaaj u soo mari oo ninkan u soo masaajay macnaheedu muxuu yahay inta qol loo soo xiri qolaha kulliiba loogu soo xiri oo waxa la meesha saad ugu masaajeynaysaa markay saas u dhacdo kadib maxaa ku xiga bal adigu imaginationkaaga ama macnaha maxaa lahay aqligaaga ka shaqaysii maxaa dhici kara especially shaqo abuurkana ka shaqeeya aniga waa ogtahay activista waxyaalahan ka shaqeeya marka aada ugu faraxsanahay meel moodareena ana xalaanta istagareeyey wax kasta u dhammaystiran haddii ahaleeta majirada moodareenka haddii ahaleed waxyaalo kale waxaa jira qolo malcuuniina oo ilaahay ka furtay oo diinta islaamka ka baxay oo waddankii dib ugu laabtay qurbaha ka laabtay wadamada reer galbeedka ka laabtay oo dadka diinta ka saara ayaa jira ninkaanoo kale wuxuu eg yahay oo inagii ila egyahay runtii oo aan dhihi karaa 80% uu ka mid yahay qoladaas ayuu ka mid yahay wuxuu ku leeyahy waxaan ahay advocate ayaan ah advocate muxuu u yahay inay dhallinyaradu businesska noocaana furato oo diinta ka baxaan oo ay waxyaabo qaladaada oo aada u xun ay sameeyaan oo macnaha markay kuwan lacagu ka soo gasho qasab waay nin iyo naag hadduu business ku saabsan yahay nin iyo naag contact sameynaya hadduu business ku saabsan yahay qasab waaye lacag waa laga sameynaya balaayiin milaayiina laga sameynaya markaa ninkaanu lacag ka sameeyo dhallinyarada ah oo furtay hadda markuu ka sameeyo maxaa dhacaya kuwo badan in la furo oo weliba banaanka la yimaado xumaanta oo banaanka lasoo dhejiyo gabdhaha sawiradooda la yihaahdo gabar hebel gabar noocaana min noocaana min saan jirkeeda yaa ayaan haynaa in la yihaahdo ayaa imaanaysa sigaarku wuxuu dilaa qofka caba khaadku wuxuu dilaa qofka cuna khamrigu wuxuu dilaa qofka caba laakiin kani dhallinyaradii ayuu dhiirigelin wuxuu ku samayn doonaa in xumaanta noocaasa ay faafto oo businessyada noocaasa la furto oo macnaha maxaa lahay gabdhaha sawiradooda meel walba lagu dhejiyo ayay noqon doontaa haddii madaale uu ku garaacayo shalay shiishad uu wiil ku garaacayo ama khamri uu ku garaacayo ama waxyaabo kale uu ku garaacayo ama ikhtilaad iyo waxyaabo gabdhihii wiilo isdhexgale uu ku garaacayo waxaa mudan kuwan in lagu garaaco oo aada loo sii garaaco weliba oo xabsi dheer la geliyo oo la tuso inaysan macquul ka ahayn ummad muslimiina dhexdooda waxan ay sameeyeen haddaysan wax saameyna tani kugu lahaynna gurigaagay kugu soo geli doontaahay iska sug waad maanta caawa la yaabantaa ninkaan muxuu ka hadlaya maxaa ka quseeya dadka gurigaagii kuugu soo gelaysaa dahara alfasaadu fi lakhri aayada marka ugu dambeysa adigii kusoo salaamaysaa gabadhaada yara waxay ku dhihi doontaa waan shaqa tegay aabo ama waa shaqa tegay walaal ama ninkaygiyo waa shaqa tegay ayay ku dhihi doontaa sug adigu iska sug waxay dhaheen waxaa jirta meel v i b ah oo madaxda loogu talagalay oo service gooniya la siiyo macnuhu muxuu yahay sidoo kale waxaa jira qeyb v a b ah oo ayagana khaas u ah mas-uuliyiinta iyo madaxda ninka madaxda ah ee meeshaas imaanaya uu usoo tumasho tegaya awlaanaa madax fiican lahayn oo ilaahay subxaana watacaala nagu salliday allahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamna dadka muslimiinta ah way ka ducaystaan ilaahow midaan kaa cabsan oo annagana noo naxariisan ha nagu sallidin ayaa macnaha maxaa laha ducadii ahayd nala faray inaan ku ducaysan allaahuma laa tusallid calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamna ayagoo awl sidaas ahaa oo balaayo baarlamaanka keenayay oo macnaha maxaa laha ay waxyaabo qaldan mar meel walba wareejinaya ay haddana service iyo macnaha maxaa laha kasoo doonanayaa meel noocaasa markay xiri lahaayeen oy ka hortegi lahaayeen subxaana allahi almalik alquduus waa madaxdii laga rabay inay xumaanta reebto wanaagga farto dadka wanaagga horseedo ayaa waxay usoo tumasho tegaysaa meel dumar lagu diyaariya ayay usoo tumasho tegaysaa ama gabar taataabashadeeda iyo masaajeenteeda ayuu soo doonanayaa subxaana allahi almalik alquduus haddii dowladda soomaaliya ay xirto businesskaas
maalmo gudood ama ay sanba maalmo ku qaadan saacado ay ku xirto oo ay san ogolaan inuu business-kaas shaqeeyo waa wax la fahmi karo bila aadanka wax way isku dayi kara dawladdu ay kor tagteen waa la dhigi kara laakiin hadii dawladdu kor tagi weeyso runtii waxyaabo badan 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 oo waxa jira dadka Soomaaliyeed ay uga sii fogaan doonaan oo kuwaas ay ka mid yihiin ana xaalad test gree wax ka soo dhameystiran haddii xaalad majirada moderinka haddii xaalad waxyaalo kale service key bixiyaan markuu tiriyay wuxuu iyo wax kale waxa kale maxay tahay nooshay wax kale waxay tahay waa la qariyay calaasha subhanallah waxaan wax lagu xumaad runtii dadku waxay inay ka banaan baxaan dadku waxay ahayd inay diidan madaxda Soomaaliya haysta maanta hadii san arrinkan ka jawaabin waxay noqon doonaan ku Ilaahay subhanahu wa ta'ala nayri ka duceysta اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا إله وحنو سلدين كو أن أديك كعبسن أننا نون حريسن إله وحنو سلدين أي أحد أن دعادي نلفرينا كدو عيسن كنت نوع سيئن قدونا لكن هذا فرصة يان سيئننا إني كتشوابان إني في أي بيدي قبلها لود ياري قنعان أيان كالعركي دونا إن شاء الله دي لهم إلهي نوحن لنا إله وحن كابرين أن هذا بيسنس كاس aadan macnaa waxa la oosan si socon oo aad buriso oo ilaah subhanahu wa ta'ala aan khasaaro ah ku sallato war khayr badan ayaa idiin dhaafay is ilaaliya gabdhihiina ilaashada caruurtiina ilaashada cirdigiina ilaashada wixii meeshaas oo kale canugaa ka soo galana waa uun wax xaaraan ah waa xubin xaaraan ah waa cunto xaaraan ood ka cuntay iska ilaaliya waxaasoo kale iska ilaaliya ilaah ayaan ka maangalnay wasalaamu calaykum waraxmatullah